waxa markale dalka ku soo laba kacleeyay cudurka safmareenka ah ee coronavirus oo ah cudur halkiyay dunida dhibaatooyin badanna ku riday dhaqaalaha dalal badan oo caalamka ka mid ah oo ay Soomaaliyana ku jirto. Howlwadeenada isbitaalka Martini ayaa sheegay in isbitaalka ay soo gaareen maalmihii ugu dambeeyay bukaano uu soo ritay cudurka coronavirus. Agaasimo ku-xigeenka isbitaalka Martini ayaa ka sheekeeyay xaaladda cudurka iyo inta qof ee uu soo ritay ee isbitaalka la dhigay. Hadda ayuu second wave-kii soo noqday February. Second wave February markuu soo laabtay, annaga case-ka ugu horeeyay oo aan qabanno oo isbitaalka la jiifiyo oo COVID-19 positive nu ahay wuxuu ahay 2 bisha oo kiisaska ay soo tareen. Xilligaas ilaa iyo haddeer bukaanada aan qabannay oo admission aan u sameynay oo jiiftay oo oxygen u baahnay oo la tacaalid u baahnay waxay gaarayaan 104 kiis ayaan jiifinay. 104-taas kiis waxaa naga dhimatay 19. 21 hadday jiiftaa, inta kalena waa discharge gareynay. Marka meeshaas waxaad ka fahmi kartaa cudurka sida mar labaad uu usoo laba kacleey uu u socday, sidaasaad ka dareemi kartaa. Bulshadeena horta inay ku baraarugto second wave ama qeybtii labaad oo cudurkan coronavirus inay soo noqoto. Dabcan mar kastana waa loo baahan yahay inay dadku sameeyaan social distance, inay dadku kala fogaadaan. Waxaa loo baahan yahay inay face mask xirtaan, maska kii lagu daboolay inay xirtaan. Qof kasta oo dhalinyaro ah inuu iska ilaaliyo meelaha qaarkood si uusan ugu noqonin dadka hooyadiis iyo aabihiis dadka da'da ugu noqonin. Dadka da'da ama dadka cudurrada qaarkood oo sida hypertension iyo diabetic qabana waxaan aad ugu baraarujinaynaa inay meelaha qaarkood tegin oo aad iyo aad ay u taxadaraan. Bulshadana isdhexgalkeeda iyo goobaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan mar walba la ilaaliyo social distancing, la ilaaliyo muxuu ahay in la xirto face maski, waxaasoo dhan aad iyo aad ayaan bulshada ugu baraarujinaa. Mar kastana waxay la kala socdaanba meediyaha oo wasaaradda caafimaadka 4-ilaa-saac waxay u taagan tahay inay soo gudbiso oo dadka ay u sheegto oo ay ka wacyigeliso qaabkii ay ula dhaqmi lahayd cudurkan. Run ahaantii markaad u fiiriso sida dadka oo degdeg ay u dhimanayaan, markaad u fiiriso waxaad isleedahay kan amuu ka xoog badan yahay kii hore. Laakiin annaga ma hayno wax caddayn ah ama oo baaritaan oo kii hore iyo kan waxa jiinkani ku kala duwan yihiin aan leenahay ma jirto. Laakiin waxaan ula dhiilgaraynaynaa hadda oo aan u daaweynaynaa oo aan ula dhaqmaynaa sida kii hore kale, maadaama aanan haysanin wax aan ku kala saarna, baaritaan aan ku kala saarna aan hayn oo jiinkiisii iyo wixii aanan baari karin. Laakiin waxaan ognahay inuu yahay COVID-19, sidaasaan ula dhiilgaraynaynaa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in uu soo laba kacleeyay cudurka coronavirus, isla markaana loo baahan yahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyo UTV Ga City, magaalada Jowhar.